سلطان سعيد يوسف حاجي دعاي او كميدا مدحدا دقنكا اي سومالي لان او ورباهين تاكولاهد لي دقمد علف وين قبل كسناق او هولانا بضاين او جوغي وحاو وحلق حمادو كتل مامي هذا الكسو يري وسيرك قرشين تقرن كسومالي لان حسن محمد علي قافادي وحانا او سلطان سعيد يوسف شاقي ان هذا الكاسي او وسيرك كدري بقر عثمان او محمود او يهي هذا عن ايمان وقتقي سي واسيدا او هذا الكسلطان كودقاي وحانا او سلطان كنصيب در كتل مامي هذا الكاسي kasi oo tilmaamay inuu xaal ka bixinayo suldaanku waxa uu dhaliil kala duwan u soo jeediyay xukuumadda Soomaaliland uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta waxaan idin ku yeeray shir jaraa'id inaan halkan ku qabto magaalada Ciilaf weyn shirka jaraa'id aan maanta qabanayo waxa kalifay Xasan Maxamed Cali wasiirka wasiir Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi ku magac dheer oo maanta miidiyaha ka hadlay markaan u dhageysanay ee aan dhageystay waxay nagu riday ashqaraar iyo afkalahayn iyo yaqyaqsi Xasan waa wasiir noogu jira xukuumadda imika joogta ee Muuse Biixi wuxuu jawaabay boqor Cismaan ama Maxamuud Maxamed hadalkiisa waxa ka muuqatay nin laga dhex hadlayo oo doobi ah oo u hadlaya Muuse Biixi Xasan waxaan ku ogeyn nin tacliin leh oo aqoon leh oo reer ada ka dhashay oo siyaasi ah oo hunguri madaxweyne sita hunguri madaxweyne ka qaba maanta ma aanu moodan Xasan inuu kursigiisa ku fadhiyo ku adkaysanayo ciidda madax dhaqameedkiisa iyo hanjabaadda madax dhaqameedkiisa ma aanu moodan maanta Xasan waa laga dhaxadlay waxana caado noqotay wasiiradii Soomaaliland inuu doonayo dalka inay horumar iyo shaqo qaran iyo wax qabad inay dhaliyaan inay u jawaabaan dadkoodi maalin dhawayna waxaan arkay isagana boos miro oo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada u jawaabaya gudoomiyaha xisbiga cod oo af qaraarisna ku hadlayaan arkay waxaan leeyahay marka ugu horeysa boqor Cismaan ama Maxamuud aydi iyo aflagaadadii wasiirka ka soo gaadhay ee wasiirkeenii ka soo gaadhay aniga xaalkaasi takele boqor Cismaan ama Maxamuud wuxuu ku hadlayaa afka beeshayada habar jeclo nin iska hadlana ma ahayn raallina waa kaga ahayn wuuna ku saxan yahay hanjabaadii aad Xasan uu tiri wasiir car dhulka kaalay oo soo dugo imaaraad ka kaalay annagaa joogna oo hadda dhulka joogna annagaana ku raacsan haddii ay dhacdo in Mustafa la qabto xildhibaanka la qabto tii uu sheegay baa naga ballana ballan waxay naga tahay haddii la qabto xildhibaanka xasaanada sita ee mu'aamarada loogu sameeyay Itoobiya haddii la qabto ballan bay naga tahay oo ballan bay naga tahay oo ballan bay naga tahay inaanu talaabo cad ka qaadno dhulkana waan joogaa waanan adiga maqlayaa waxaad samaynayso samay boqor Cismaan waxaan leeyahay soo bax oo soo duul oo kaalay ciddii cirka soo dumineysa ha soo dumiyey bal waxa la qaaday inuu eegaynaa ta kale xukuumadda Muuse Biixi waxay caadaysatay haddaanu habar jeclanahay dal baanu u dhiibnay waanu u footaynay oo kursigaanu saarnay waxaanu filaynay inuu naga abaal ka dhaco ama noo abaal gudo Muuse Biixi colaada aanan meel la u soo marin ayuu nagu qaaday afxumo hadday tahay jagaa ka qaadis hadday tahay xadhig hadday tahay baacsi hadday tahay mashaariicudiid hadday tahay intaba way isugu kaaya daray nin reer burca ahba beri samaadkii xaaskiisii oo shaqaalaha xaaskiisii 10 xabool looxayo iyo wiqeed subagay intay ugu dartay oo sixina bay laba koob oo shaahna u raacisado markaasay tiri markuu baxayay maxaan qadada kariyaa
waxbaha karin buu yiri koodi buu soo noqday isagaan idigna kaga jirno soo shaqeeyo ka soo rid buu yiri waxay tiri soo taali tiri waxbaha karin maana waxba kariyay oo la dagaalamay ninka markuu dhargay ismaal hay waad gaajoon doonta ismaal hayn muuse biixi markaanu kursiga saarnay ku hubsanay wixii islahaa dib dambe u baahan maysid maanta oo arkay halka ay la marayso iyo xisbiyadu halka ay la marayaan iyo isbahaysiga iyo mucaaradadu foodkay keeneen ninkii geela laga qaaday bakhaylka wuxuu yiri yaa maali jiray adaa maali jiray dhici baa la yiri muuse wadaa maali jiray dhici waxba maanta ha ku ordin Soomaaliland la wada leeyahay baa la rabaa ha ku ordino ha ku qaylin fursadihii aad dayacday ee aad tuurtay iyo dadkii aad colaadisay ayaa meesha jooga kuwii baa wada oo dimuqraadiyadoodii iyo adkaysankoodii wada ah adkayso maanta adigu ta kale waxaan leeyahay xildhibaanada 28-ka maanta waxa la doonayaa 28-ka waxa la idinka doonayaa ma aha sidii xasan gaafaadhu u sheegay hebel xaguu joogi jiray iyo hebel xaguu joogi jiray waxa la rabaa Soomaaliland la wada leeyahay iyo maanta yaa isbeddel keeni kara muuse biixi wuxuu u wataa faratoon anigu aan caayaynin inuu ka dhammaysto waxa uu doonayo si dalka uu ugu jaheeyo halka uu qabtay iyo wadada qaloocan uu dalka geliyay buu rabaa dadka dhalinyarada iyo dadka maanta la doortay mas-uuliyad baa saaran inay dalka golaha sharci dejintu ay maanta ay u dhiibaan isbahaysiga si transparent la isaga arko si dalka loo badbaadiyo oo aanu kaliitaliyaha muuse ku wado aanu noqon muuse wuxuu doonayaa inuu kaliitaliyo ku noqdo oo uu faratoon sidaas uu ku wataa faratoon aynaga ma istaahilo laakiin maanta isbahaysiga ayaa Soomaaliland horumarkeeda iyo wax ka qabashadeeda iyo hagideedu ay taagan tahay ninkii ninna kama daahna xildhibaanada waxaan leeyahay waxa tihiin maanta siyaasiyiintii dalka waxa tihiin mustaqbalkii dadka waxa tihiin kuwa dadku soo doortay qaarkiina waxay noqonayaan kuwa siyaasadda iyo taariikhda gala qaarkiina waxay noqonayaan kuwa lix bilood ku dhintay oo la waayo oo la ogaado waxay yihiin bay noqonayaan maanta waxaan leeyahay taariikhda inoo hagaajiya dalkana inoo hagaajiya taladuna waxay ku jirtaa maanta in isbahaysiga maanta si dalku isugu dheeli tirmo oo aanu dhinac u dheelmi aanu dhinac u lumin maanta waxaa la rabaa in maanta isbahaysigu uu qabsado taana dardaaranka waxaan ka oranayaa ma aha caytanka iyo waxa lagu hadlayo iyo Soomaaliland yaa ahaan jiray iyo Soomaaliland waxaan ka war Soomaaliland la wada leeyahay baa la rabaa waa garanaysaan dalkii dadka wuxuu qaban lahaa waa garanaysaan Cali Khaliif waa garanaysaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa garanaysaan dadkii rabay inay Soomaaliland la wada leeyahay ay muuqato halka ay ku dambeeyeen iyo sida ay fareen waa garanaysaan waxaan idin leeyahay miidiyaha waxaan ku soo gaabinayaa maanta hadalkayga waan joognaa dadkaygana waxaan farayaa haddii la waayo dimuqraadiyad ra'yigu xor ah wax la wada leeyahay oo sidii siyaad barre maanta uu u shaqeynayo muuse biixi laysugu hanjabayo waxa laysgeynayaa waa la ishilayaa waa la isqabanayaa oo arkayseenoo lagu caana maalay oo xildhibaanadii hore ee la xidhayay iyagu xasaanad sidoo la doortay la xidhayaa garanaysaan oo marba dadka meel laga qabanayo aa garanaysaan dalkan wuxuu wadada saaray wadadii burburka ayuu afka u geliyay waxaan kale oo aan intaa ku darayaa dalkan madax dhaqameed baa ku soo tabcay ingiriis iyagaa saanta kaga qortay xornimadoonkii iyagaa dowladnimada keenay dib u xoreyntiisii madax dhaqameed baa iska lahaa haddii askarta maanta qabsatay isleeyihiin madax dhaqameedka maanta madax dhaqameedka maanta cagta mariya ma marin kartaan inamada annagaa leh oo hubka annagaa leh oo xoolaha annagaa leh oo dalka annagaa leh oo tacabkiisa annagaa leh siyaad baraa ku lumay ha ku lumina madax dhaqameedkana waxaan leeyahay madax dhaqameedkana waxaan leeyahay dalku intuu caafimaad qabo ee wanaagsan yahay tala degdegaha laga gaadho oo talaha laga soo saaro beesha habar jeclona waxaan leeyahay waa arkaysaan wax dhacaya meel ay joogtaanba waa arkaysaan in dimuqraadiyadu luntay
waxaan leeyahay madaxdhamaynaydkii meenno aanu nahay hadii dalka wanaag lagu wado.